ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen khamrigii ugu badnaa kaasi oo ka koobnaa 115 dhalo oo ah nooca loo yaqaan Dream Team. Ciidamada booliska ee gobolka Saraar markii ay gacanta ku soo dhigeen khamrigani waxana halkaasii ka hadlay taliye ku xigeenka ciidamada gobolka Saraar isagoon ciidamada uga mahadceliyay hawlgalkan fiican ay sameeyeen. Dhankooda waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Saraar iyo waliba xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi waxayna yidhaahdeen khamri meel kirirka xigta koonfur haga hawdka ko haga hawdka oo koonfureed in qamri halka lagu kala wareejinay warka macluumaadka iyagoo dadweynahooda la kaashanaya tuulada kirir een u dhaw iyagoo la kaatriyaar rugtu la kaashanayo ayuu xogta helay dabatana ciidanku waxay ku baxeen hawlgal ay ku soo qabanayeen qamriga isagoo hoggaaminaya taliyaha rugta kirir uu ku haystay ciidan buu ku haystay goobtii qamriga loogu sheegay ayuu ku baxay markuu baxay isagoo taliyaha rugtu ciidanka wato ayuu goobta wax ugu yimi qamrkii oo markaa la dhigay oo gaarigii kale uu qaadi lahaana ku soo markaa aanu wali weeyman ayuu goobta gaari markuu qamrkii gacanta ku qabtay ay ogaadeen qoladii qamrka doonaysay qaadi lahayd inuu gacanta ku hayo ciidanka rugta kirir ciidanka booliisku gacanta ku hayo ayay markaa qoladii halkaasay ka fakadeen qoladii nasiib darro qoladii muqaadaraad kastay sidaa darteed ciidanka booliisku ee gobolka Saraar wuxuu kala mid yahay qaqabashada ee muqaadaraadka ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland. Xantaan ku soo qabannayna waxa weeye qamri fara badan weeyaan. Qamrigan wuxuu ka kooban yahay tiradiisu waa 115 dhalo oo dareejiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska ee gobolka Saraar, gaar ahaan ciidanka rugta kirid ee uu hoggaaminayo taliyaha Cabdifataax ee soo qabtay qamrigan 115 dhalo ah ee aafada ku jirta waddanka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayna, waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Inta aan bilaabin waxaan u mahadcelinayaa runtii taliska ciidanka booliiska ee gobolka Saraar, gaar ahaan rugta kirid, taliyaha rugta kirid iyo booliiska la shaqeynaya. Intaba aad baan ugu ammaanayaa nahay dadaalkiina siin laban laabana. Waa khamri, waa dhibaato, waa mukhaadara dalkeenni baabinaya. Si dadweynuna ha la shaqeeyaan bilayska, bilayskuna ha soo qabtaan oo maaragtay dadaalkooda ha sii laban laabeen. Waxaan rajaynaynaa kanka ka dambeeya inaad dadkii iyo baabuurtii sidey intaba ku soo qabataan. Waxaan ku dhawaaqayaa dee baabiintii qaraarkii lagu baabinayay ujeedda baabiin qaraar baabiin khamri maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba markay aragtay xaashida ka soo baxday saldhigga booliiska degmada Caynaba ee sumadeedu tahay sa ba da jiitin 1903-17 kuna taariikhaysan 13-ka bisha 2-aad 2017 kuna saabsan khamriga tiradiisu tahay 115 litir. Markay aragtay xeerka mukhaadaraadka xeer lambar 22-jiitin 2012 wadabkiisa afraad xubintiisa labaad, maxkamaddu waxay qaraar ku soo saartay in la gubo lana jejebiyo dhammaan qabriga 115-ka dhalo meel fagaar ah. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka afraad xubintii xeer lambar 2012. annaguna markaa ka xeeran ahaan waxaan u gudbinay maxkamadda maadaama aan wax eedaysana aan lagu haynin oo ay ka gabadeen markii ay ogaadeen ciidankii booliiska goobtii yimid. Ciidanka booliiska ee gobolkeena waa ku mahadsan yahay. Waxriir Kosar Star TV.